madasha doorashooyinka Soomaaliya ee uu shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay sii dheereysatay muddada jadwalka doorashada. Sida aanu shalay idiin sheegnay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la siiyey 14 maalmood oo ay ku soo afjaraan hannaanka doorashooyinka golaha shacabka. Laakiin sheekada isweydiintana waxa ay tahay beesha caalamku waxaa maalmo ka hor loo gudbiyeen 20 maalmood ay siisa dhinacyada Soomaalida si ay u dhammaystiraan doorashada xubnaha golaha shacabka. Waxayse jawaab celintu noqotay in 10 maalmood aan laga badin karin, taasoo ku beegan 10 bisha Maaraj. Sida muuqata, dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu hadda waxa ay u arkayaan doorashada golaha shacabka inay baarlamaanka 12-aad soo baxeen wax ka badan 70% xubnaha guud. Laakiin golaha shacabka intaasi waa ay ka yar tahay. Sheekada xiisaha leh ee kulankii xalay ee fakhadka fogaan aragga ay ku yeesheen dhinacyada siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka hagaya ee xiisaha leh ka soo baxday waa tubta Garbahaare. 7 ka hor, sida aanu sii sheegnay, Garbahaare xaaladeedu waxay u muuqataa in doorashadeeda waqti dheeraada ay qaadan doonto. Jubbaland, Axmed Madobe xale waxa uu kulanka ka soo jeediyey sida ay sheegayaan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, dood xoog leh iyo caqabado tira beela oo ku wajahan Garbahaare aan lagu qaban karin doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay magaalada inaysan ka tarin ciidamaysa ka amar qaata dadka joogana waxa uu ugu yeeray kuwa aan doonayn tegitaanka Jubbaland in halkaas ay tagaan. Guddigiisa heer siit ee doorashooyinka ayuu sheegay inaysan tegin karin Garbahaare naftoodana aan lagu ammaan qabi karin, maadaama uu sheegay in ciidamada doorashada maamulaya aysan ahayn kuwa Jubbaland ka tirsan. In dowlad goboleedka ciidan aysan u joogin magaalada Kasoko, ciidanka AMISOM ee booliiska ayuu sheegay in tallaabadoodu ay yaraan karto oo aan kalsooni lagu qabi karin sugidda ammaanka. Horey dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waxay u go'aamiyeen in ciidanka AMISOM ay sugaan amniga doorashooyinka Garbahaare, maamulka magaalada uu soo magacaabo Axmed Madobe, iyada oo horay maamulka soo magacaabidiisa uu uga dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin ilaa maanta dhinaca Jubbaland kama fulin tallaabadaas. Mar kale guddi xaq raadin ayaa loo dirayaa Garbahaare. Waa war dumlamaasiyeed iyo sheeko fadhiga lagu soo xiraya ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka faaleeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guddi cusub oo loo diray Garbahaare kana socda guddiga doorashooyinka oo ka taga dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa loo arkaa bilowga soo waaridida dhawaaq ah in Garbahaare aan lagu qaban karin doorasho, taas beddelkeeda loo wareejiyo Kismaayo ama 16 kursi ee ay leeyihiin reer Garbahaare meertanan baarlamaanka laga saaro dibna loo soo doorto marka ay timaado xukuumad cusub. Waa dhawaaq mar kale naadir ka noqon doona xagga siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin ifafaalaha iyo waqtiga lagu beegay dhammaan dhacdooyinkanba waa kuwa muujinaya arrintan inay dhici karto. Dhinaca fiila Soomaaliya iyo farmaajo uma wanaagsana dhawaaqa ku saabsan in guddi kale lagu celinayo Garbahaare. Laakiin dhammaan darafyada kale oo dhan oo ka soo horjeeda in farmaajo codad ka hela magaaladani waxay ugu muuqtaa inay tahay guul siyaasadeed, maadaama 16 kursi ay tahay nambar sare oo lagu baramoosi karo. Dadaalka xoogga leh ee hadda socda waa in bulshada Garbahaare ay muujiyaan iskutashi ku wajahan sidii doorashada ay u qaban lahaayeen, iyana waa rajo kale oo aan si fudud looga fili karin. In 16 kursi oo meertada Garbahaare laga reebo doorashaduna waa arrin adag oo aysan aqbali karin wakiilada caalamigu, xataa haddii laakiin la waayo xal kale. Ugu dambayn, laftirkooda suuragal ayay ka tahay inay aqbalaan fikraddaasi. Dhinaca kale, guddiga la diraya waa xubno ka tirsan guddiga Fiid oo dhowaan iyagu sheegay qeyladhaanta la xiriirta warkaha in Garbahaare doorashadeeda laga tanaasuli doono. Xubnaha ra'iisul wasaaruhu uu dirayana waa kooxo isaga u gaara oo aan dhexdhexaad ka noqon karin marxaladda, ayaa la leeyahay, taasoo iyana sii waaridaysa fursadda ah in dhinaca Jubbaland hadda ay ugu badiso marxaladdu. Axmed Madobe waa guusoore iyo barwaaqo wanaagsan, maadaama sida uu doonayo kuraastan ama laga reebo meertada ama ugu yaraan doorashooda la keeno magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, tuhun xooggan oo soo baxaya waa in xubnaha lagu doorto Kismaayo xataa aan laga heli karin badiil ah inay ka gudbaan taageerada farmaajo, maadaama ay isku beel badankoodu ka soo jeedaan.
مدرسه دارول استقامه او دغه برتين برشده قران كريم كا كان قلن جبيسي دفعدي تمنات وهي هدي ني سو كرديساي اونلاين اكاديمي او احقاب عصري او دغه بران كرتو قران كا اديغو جوغا غريغاغا ميل كاستو اد جوقتو وا نوقن كرتا اردي دارول استقامه وحفافا انت سديريا كل حرير لمبرده اي جيميلده شاشه كو قران دارول استقامه دارت علمي.